qalbigaaga ayay jebinayaan, waxay kaaga tagayaan sabab la'aan. waxaad ka dooratay dadka oo dhan, waxaad aamintay in badan, waxaad u ahayd daacad, waxaad u hurtay naftaada, waxaad u samaysay wax kasta oo aad awoodday, laakiin wax kale iyo meel kale ayaa u muuqday. mar kasta waxaa kugu soo haray su'aalo u garaacaya maskaxdaada sida mawjadda badda oo buur ku dhacaya. waxaad isweydiisaa, maxaan sameeyaa? ma isku filanahay? sideen u hilmaamaa? tan ogsoonow, waad isku filan tahay. waad ku saxnayd inaadan naftaada u qiyaamin qof aan kala saari karin quruxda rasmiga ah iyo midda khiyaaliga ah, aan kala gelin karin wanaag iyo xumaan, wax dhalanteedka ah mooda waxa dhabta ah. marnaba ha u qaadin naftaada qaladaad qof kale sameeyey. ha u baabicin noloshaada qof aysan ka go'nayn inuu kula wadaago. waad ku saxnayd inaad qalbigaaga u furtay. xusuusno, waad ka bogsanaysaa kana koraysaa xanuunkan. waad tilmaamaysaa wixii aad soo martay, waxaadna baratay cashir weyn. waxaad tahay waayo arag. samee wixii wanaag ah, xoogga saar wixii naftaada horumar u horseedi kara. isku mashquulay wixii sax ah, ka faa'iidayso fursad kasta. ha furnaado qalbigaaga, ku ducayso beddel khayr qaba in alle ku siiyo. cafi una duco iyadana. marnaba ha ku fakirin inaad xumayso ama aad ka caasito. ogow, waxaad isaaminteen xilli aad isdhowaydeen ma lagu jabin karo haddii aadan adigu isdhiibin ama aadan dhulka isdhigin. ogow, hadda dhaawacaad tahay, laakiin nolosha waa kuwa dhammaan.